jidka ugu horeeya ee dhismihiisu ka socda magaalada Hargeysa ee maanta uu soo kormeeray maayirku ayaa waxa uu yahay jidka isku xulaa xaafadda Sinaay ee degmada Axmed Dagax ee magaalada Hargeysa ilaa wadada Balligoodle halka ay ka bilaabmayso oo ku aadan xaafadda Masalaha odayaasha xaafadda injineerada wadada dhismaya iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa ugu horeeyay waxay maayirka warbixin ka siiyeen qaabka halkan shaqadu ay uga socoto xildhibaan Sileeban Dogox ayaa intaas ka bacdi waxa uu sheegay inay jiraan dad dibadaha lacag kaga uursada buu yiri dhismaha wadooyinka gaar ahaan wadooyinka magaalada Hargeysa saasi awgeed waxa uu dadkaasi uga digay dhaqanka noocaas ah isagoo u tilmaamay in dhismaha wadooyinka ay dowladda hoose ay u xil saaran tahay in gacmada jirbay wax ku gooyaan in abban ugu faraxsanay wadooyinka iyo wadooyinka laba inay yihiin kuwo dowladda iyo dowladda hoose iyo dadku ay ka qayb qaateen waxaan maqlayaa guddiyo qurbaha ka hadlo oo telefoonyo ku hadlo oo sheegta inay wadadan in magaalada Saaye lacagteeda in iyagu bixiyeen inay tacawaalo jaroon bridge-ka dhan 600 ka toban ku baxayo inay iyagu bixiyeen oo sameeyeen waxaan leeyahay laga waantoobo dowladda hoose sameeyneysa xildhibaana loo doortay magaalada degmada oo maayir baa xukuma iyagaana sameeynaya wixii contribution nool imaadana waxba la qabeen laakiin nimanka telefoonada ku hadlaya dadka lacagta kaga warsanaya ha ka waantoobaan magaalada iyo dhulkeeda iyo wadooyinkeeda waxa ka mas'uulad dawladda hoose oo maayir ku hoggaaminayo cidii ka hortimaada tallaabo sharciga waafaqsan inuu ka qaadanayo ama lacag ku urursata duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa isagoo ka warramaya habka shaqadu guud ahaan ay halkan uga socoto waxa dadka iska mid ahaa waxaan leeyahay wadada ay sii socon doonto hadii la haydaahdo xaafadaha tagtamaya waxaan leeyahay dadweynaha Axmed Dagax yaa ka badinayaan weena cashuurta bixisaan weena kaalmaha koowaad iyo labaad ku tagtantaan halka wadada aan taaganahay dhulka galbeedka xiga ilaa madrasada ilaa deegaanka Noo Ismaan Geelle inta dhulka u dhaxeeya SSS-ka ah ee lasu saaray madaxa ee aanu duuyinkii ka banaaneen dhulkaasi laba bilaabo maanta waxay hun yihiin dadkii lahaana hawl maadaan degmada Axmed Dagax si loogu hagaajiyo qorshahoogii wadooyinkiina looga banaayo control baa laga sameeyay halkan waxaan leeyahay dadweynaha nimaan waxba nimaan kugu furdoonaa ma kugu rogin waxa uu waa midka meel ka sokoysa oo Balligoodle ay qorsheyn karaan amba ay wax ka qaban karaan amba ay cashuur ka qaadi karaan ma jiro waxaan leeyahay sharciga wixii ku qoran in la dhaafo maaha taliyaha booliska waxaan ka codsanayaa kantaroolka halkaa waala qaybta galbeedkiisa ku hoojiyo taliyaha qaybta Balligoodlena uu yiraahdo gobolka hawl noo yiraahdo ku noqo xadkaagi halkaa dhinaca karan ah maayirka caasimada ayaa waxa uu soo kormeeray wadada bartamaha qaybteeda galbeedka xigta ee xaafadda Jigjigeer halkaasi oo laga bilaabay jidka laamiga ah ee habka casriga ah ee caalamiga ah loo dhisaayo qaybtii qabyada ka ahayd maayirka mar labada arrinta faafaynaya ayaa waxa uu yiri maanta halkan waxaanu ka bilownay wadada wadnaha intii ka qabyada ahayd sanadkeeda intii aanu sameynay oo ka bilaabmasa gowladda Jigjigeer ilaa buurta kala jeexan halkaasoo qiyaastii 4 kilomitir ah wadadaasi oo ibka tan ay shaqadii ka socoto muddo ku dhammaan doonto toddobaadana waxaa ku rigi doontaa wadadii aeroportka oo wadana bilaabi doontaa saldhiga dhexe ilaa aeroportka waxaan leeyahay dadka wadada yaala halkaa goolada ilaa halkaasi waa inay dhaqsiyo guuraan